dowladda Mareykanka ayaa ka digtay in dalka Suudaan ay ka bilowdaan xasarado siyaasadeed oo sababi kara burburkii ka dhacay Soomaaliya iyo Liibiya oo kale, isla markaana dalkaasi uu haleelo burbur baahsan. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay haddii golaha milatariga iyo shacabku ay ku guuldareystaan inay soo dhisaan dowlad ku meel gaar ah oo hoggaamisa dalka, isla markaana haddii arrintaasi aysan dhicin ay dhici karto foodo sababi karta in qalalaaso xalkiisa uusan fududeyn sida Soomaaliya iyo Liibiya oo kale uu dalkaasi ka bilowdo. Dowladda Mareykanka ayaa si degdeg ah ugu baaqday dhinacyada Suudaan in ay heshiisa muhiim ah ay gaaraan, kaasoo ku aadan dhismaha dowlad ku meel gaar ah oo ku timaada rabitaanka shacabka. Tabarnigeli kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay isha ku hayso xaaladda Suudaan, ayna ka walaacsan tahay in uu haleelo burburkii Soomaaliya haleela oo kale. Neeka ayaa xuseen Mareykanku kala shaqeyn doono dalalka ku yaala bariga Afrika inay si degdeg ah Suudaan u badbaadiyaan, isla markaana xal ay ka gaaraan dhibaatooyinka ka taagan. In ka badan 100 qof ayaa la dilay, ku dhawaad 500 oo qofna dhaawac ayaa soo gaaray inta lagu guda jiray howlgal culus oo laga fuliyay goobo ay leeyihiin banaanbaxyaasha oo ku yaala magaalada Khartoum ee caasimadda waddanka Suudaan maalmihii ugu dambeeyey. Milatariga Suudaan ayaa Mareykanka ku eedeenaya xadgudub ka dhana shacabka, iyagoo si joogto ah u laayay tan iyo markii ay xilka ka tuureen Omar Xasan al-Bashir.